waxaan leenahay aqalka cusub waa yidhnay haddaanu nahay beerooyinka haaruun xasan ama beesha xasan awaas sida ay u soo xuleen beesha uu ka soo jeedo oo ay noogu keeneen baanaanana u guddoonay raalli baanu ka nahay waa ku faraxsan nahay waa la shaqaynaynaa guud ahaan waa aqil haaruun xasan ama xasan awaas waxaan la hadlayaa caaqilka cusub waanu ku dooranay waxaanu kuu dooranay wixii lagu farayay inaad noo qabatid wixii lagaa reebayana inaad ka hadhid oo aadan ku shaqayn waxaa lagu farayay beesha ku dooratay inaad midnimadeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda aad ka shaqaysid waxaanu hambalyaynayaa awowgay caaqil yaasin muuse aadan guuleed haddana yaraynu ku darana waxaan ka mid ahaa raggii madasha laga sheegay lasoo tartamay waxaana ka mid ah ninkii ugu dambeeyey ee kaambeenku reebay marka waa ugu hambalyaynayaa waxaan leeyahay hambalyo nabadoon waxaa lagu idmaday oo lagu doortay maayanaha beesha ku soo idmatay inay kuu dooratay inaad beesha fahayahay ku shaqaysid maayanaha waxay kuu soo dooratay inaad beesha haaruun xasan haddii yuusuf yahay iyo hadduu haaruun kale yahay iyo hadduu islaamka kale yahayba inaad u shaqaysid ayaa laguu soo xushay waa ciidamada aagga saraakiishooda madaxdooda anigoo ku hadlaya waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan sharafta leh lagu shaacinayo caaqilka cusub oo aan leenahay ilaahay ha kor yeelo ilaahay hawsha culus ee loo idmaday ilaahay ha gacan qabto horta meesha waxaa uun meesha laysugu yimi waa uun hambalyo hadal badan haddeer saas meesha uguma jiro waxaa weeye yaasiin muuse iyo xafladda cidda soo doorato xafladda samaysayba waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyaan leeda waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa caaqilka lagu doortay yaasiin muuse aadan shaacintiisa wax badan intaa ku dari maayo waxaa hadalkii hadduu qiimo lahaa iyo hadduu waane ahaa iyo hadduu wacdi ahaa intiiba waa la dhammeeyey laakiin anigu wax aan leeyahay baa jira oo aan anigu u dambaynayo waxa weeye anigu waxaan leeyahay goobtan oo aan nina ugu haysan oo aan leeyahay gunaanadka ducada lagu kala tegayo ayaan leeyahay insha allaahu waana ugu ducaynaynaa taa markii aan ka gudbo aad baan idinku hambalyaynayaa aad baan idinku waxaanan ahayn baad iga dhigaysaan waxaanan ahayn baad iga dhigaysaan runtii waxaa weeye addoon ilaahay abuuray oo miskiin ah ayaan ahay waxaad igu ammaanaysaan igama aydaan arag laakiin hadda waxaan rajaynayaa inaad iga aragtaan insha allahu inaad iga aragtaan baan rajaynaya waxaan leeyahay oo in yar aan idin ogeysiinayaa horta riyaa goos mayo orgigiibaayigiiatukaliyatrogaykuda qoraadu goortay gaabatay oo ay dhaweyd ayuu wuxuu yidhi giiro walafutaday giigiile bal waxaaad wadaan ormaysaanka haddeer waxaad moodaa in futaday giigiileedahay waxaan leeyahay ballan inaan daacadnimo ku shaqeeyo inaan dadkayga ugu shaqeeyo inaan haaruun xasan keliya u shaqayn inaan wixii lay idmaday aan u shaqeeyo inaanan haaruun xasan keliya u shaqayn inaan islaamka iyo meeshii aan ka soo gaaro awalla waan meeshaan kala kulmay ahaan jirtay haddana inaan u shaqeeyo daacadnimo inaan ugu shaqeeyo islaamnimo inaan ugu shaqeeyo inaanan kala xigsan wiilkayga iyo wiil kale inaanan kala xigsan waxaa intaa ii raacda waxaan dib ugu noqonayaa anigu siyaasi maahi anigu siyaasi maahi